madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hor kacayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco. Waxaana soo dhaweynta madaxweynaha ka qayb qaatay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, ciidamada milatariga iyo asluubta qaranka Soomaaliland. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay murwada madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirka warfaafinta, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan, iyadoona madaxweynaha lagaga hortegay degmada Qoyto oo qiyaas ahaan jirta magaalada Burco 40 kilomitir kagana beegan dhanka waqooyi. Soo dhaweynta madaxweynaha oo shacabka ku dhaqan magaalada Burco aanay u kala hadhin, iyadoona dadweynuhu ay taxanaayeen wadooyinka iyo shaaricyada waaweyn ee magaalada una taagnaa soo dhaweynta madaxweynaha. Soo dhaweynta kadib waxaa xarunta looga arrimiyo gobolka Togdheer oo ay ku sugnaayeen malaayiin shacab ah, kala hadlay madaxweynaha Soomaaliland isagoona madaxweynuhu si kaliya laab uga mahadnaqay soo dhaweynta ballaadhan ay u sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo isnaalkaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaaran u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliland isagoona uga mahadnaqay booqashadani ku yimid magaalada Burco. Booqashadan madaxweynaha Soomaaliland ku yimid magaalada Burco ayaa imaanaysa xilli ay gabi ahaanba gobolkani ka baxeen hay'adii shidaal baarista ka waday iyo MSF oo iyadu gacanta ku haysay cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana la filayaa in madaxweynuhu ka hawlgalo arrimahaasi. Shaafic Maxamed Ibraahim, shabakada caalamiga ah ee Cinema News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.